ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya ayaa weerar culus ku qaaday saldhig ee ciidamada Kenya iyo sidoo kale kuwa Jubaland ku leeyahay deegaanka ka tirsan gobolka Jubada Hoose. Sida ay goob joogayaal xaqiijiyeen, saldhigada la weeraray ayaa waxay kala yihiin kuwa ku yaala deegaanada Qooqaani iyo Cabdalla Biroole, waxaana halkaas ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada Kenya, kuwa Jubaland iyo sidoo kale kuwa kooxda Al-Shabaab. Deegaanada weerarka ka dhacay iyo kuwa u dhowdhow ayaa waxaa laga maqlayaa dhawaaqa rasaasta ay isku adeegsadeen ciidamada Kenya iyo sidoo kale kuwa kooxda Al-Shabaab. Waxaa jira khasaare xoog leh oo kasoo kala gaaray labada dhinac ee dagaalamay. Inkastoo si rasmi ah loo garanayn tirada dhimashada iyo dhaawaca weerarkaasi ka dhashay, maamulka Jubaland warka soo saaray dagaalka ayaa sheegay ina ay dumay Jubaland iyo kuwa Kenya ay ka hortageen weerarka kaga yimid Al-Shabaab, waxayna saraakiisha ciidamada Jubaland sheegay inay khasaare xoog leh gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Xaaladda deegaanada lagu dagaalamay ayaa haatan ah mid degan, waxaana saldhigadii weerarka lagu soo qaaday weli ku sugan ciidamada Jubaland iyo sidoo kale kuwa Kenya. Xamse Dalha, wararka telefishinka madaxa banaan Star TV.